واقبل علينا شهر الخير، شهر رمضان المبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبابي، وين السلام ما شاء الله قبله وقروح البدن تيم كما شاء الله أتريش باديو آدي آذان إذن سلامة ما شاء الله ولا شيء أو سمسم كوكين أم بيوتي ما شاء الله أو إذن صوت يارس ما شاء الله فسوقي بقش ما شاء الله جالن جيانا أم فركا ما شاء الله يعشي إسراء انت إذا ما شاء الله يقابك أنو هقا جندونا إن شاء الله هدو الله إذمو هردعا هدنا إذن هقا جي أو مركي أن هقا جي واي أو عشر له أو وحلا ما شاء الله أنفرك له إن شاء الله سيدان هو شيء ده أنا أبلاه ما every day my routine day وسان جكذا نقص بلابا هذا جكذا جوجا ما شاء الله وحن سو برا وحي كقل دان جكذا حلا وكلا له جاجي ما شاء الله كان بلوجا كتر وحواي بركة سكر تلوجها جاجي إيو حليب الدسم كان بلوجها جاجي ما شاء الله ee qumbii sukaran ku hagaajir doona iyo xaliib dhisan labadaba laba nooc aan ka dhig doona burkaan waa bur sidiid ama bur dhaxbajis sida u taqaanan ma sha Allah waa idiyar halkaan hilibkiisan buusaha waa ma sha Allah baradhadaasna sida bajiye dhahan aniga Kenya jooga laakiin baradhadaas insha Allah bajiye Kenya waa sambuusihi waa kaasa waa idiyasan yihiin burkiisa marka sidaan u soo diyaarsada ma sha Allah si aan ii dibin waxaan jecelaha qashinka iyo wasaqda hal mar inaan isku bixiyo marka aad sidii dadka soo saarta ma sha Allah maadaama wax diyaar ay yihiin mandaziga waa idiyar marka mandaziga aan duba ما شاء الله أحبابي ما شاء الله مركو حواي هول فوضيس كو حكو في عن تهال مروح إلى غاربة إنا تكون ديار ستميشا ونكسن من دازي قدوان كبحيي مركو هدو حنصوبنا إن شاء الله سنبوسها أو حنصوبنا ما شاء الله أنا إلها إي فوضي لباتان طبعا وأصدر صارن كرا سيدو قفكو إلها أو فوضي وإنو أهجا جستالا بأسا ما شاء الله مركو هدو حنصوبنا وحواي انتي فولي أن ديار سدي أو عدد دي ده أن هل كان سكوضة صوت طبا ما شاء الله aan waxaan rabaa hal mar ee fududaato ma sha Allah birti hadda ii saaran sidiidan waa iska sii qaboojiyay birta hadda waa kana sida arkaysiin waxa waa intii oo foolida ahayd oo tirada badneed dushaan ka qaad qaada waxa waa adee maxalla sida aan u hagaaji wataas marka waa sambuusi waa soo diyaari waa kana waan dubooyaa ma sha Allah sagana adi aad ma sha Allah marka waxa waa maadaama horo idin kula wadaagay marka waa idin soo ka gaabina halkaan waxa waaye sidiid hadan waxaan ku shufiday burka dhaxbajiska waa dur ama bur sidiid sida tu garanaysan sidoo kale waa diyaar asagana hadana waxaan duba ma sha Allah baji Soomaaliga ma sha Allah waxa waaye waa idin soo gaagaabiyay maadaama aniga aawi kilibiyadan oo dhan oo ramadaan wuxuu ku saabsan aan hore u soo galay waa bajiyo diyaar ma sha Allah waxa waxaan aan duba waxay tahay waa burkii oo maxaa la xalimada zamka ama hadii kale aan ku hagaajinay ma sha Allah qumbaha iyo sokorta iyo waxaas ma sha Allah waa kaasa asagana sidaas aan ugu gudbinaysaa ka bacdina insha Allah sufriyadan dib soo saarana oo sokor iyo biyar isku dul saari doona insha Allah hadduu aalino qaybta kalena waxaan ku hagaaji doonaa xalib dhanka hadda sokorta iyo biyaha isla soo saarta ma sha Allah inta qiyaasta aan rabo marka waan ku wada shubaa waa ku gudgudinaa intaan ku gudgudinaayo qumbaha oo budadan ku daray haddana waxaan soo saarana macsharadi waa kana idana waa kana ma sha Allah macsharada idin ma soo gelin laakiin waa idin la wadaagi doonaa insha Allah video gada waa diyaar macsharada waa tana ma sha Allah marka waxa waaye waxyaalaha dhan aan hagaajiyo snacks iyo dhamaan waa ma sha Allah halkaan waxa igu diyaarsan waxay tahay qumbashidni aan soo shiiday ani bisbaasida waa ii diyaar fridge-ka igu jiraan ma sha Allah asagoo raqale asagoo cagaar ah ma sha Allah shidnigiisa wixii sadan shidni guduud marka qumbashidnigana waa kana maanta marka maadaama gudaha igu jiraan fridge-ka waan hagaajiyay marka waa kana baaquligana ku soo shubay waan soo shiiday basashiisa tuuntiisa liin dhanaantiisa ma sha Allah dhadhanaankiisa wixii sadan loo hagaajiyay marka aan furkayaan rabaa inaan idin dhameystiro ma sha Allah halkaan waxa ii saaran sufriyadan waxay tahay محل واللبنيات اللبنيات دن هورا إذن كسو قريي مركا وحاواي إن شاء الله إن شاء الله مركا تصوب بوقتان وكبو قدونتان إنتاني إنكا بودن هدو الله إدمو سمسم كوكينا بيوتي
marka waa maxaa laha waa kana labaniyadi waa kana waa diyaar marka waa la qaboojinaa kaliya fridgeka la gelinaa hadduu alla idmo marka haddana intan waxaan sufrida haddana waxaan ku hagaajinaa waxay tahay caanaha oo aan kusoo shubtay koob caanaha kusoo shubtay iyo waxaan kusoo shubi rabaa hadduu alla idmo maxaa la bataati macaan ama fiyastamu saa u taqaaniin bataati macaankaasa caanahaasaan ku shubay maasha allah waa kaasa maxaan kaloo suubinaa marka waxaan kaloo ku daraa hadda sokor xoogaa yara ku daraa maasha allah waa kaasa afartoo qaando waxaan kaloo haddana ku daraa heel yaran ku daraa waxaan kaloo ku daraa qumbo oo shiidan oo border eh qumbo shiidan oo boodhare marka waa kaasa subagana waan kusoo daraa waan daboola markaas tartiibkiisa dabkana waan u gaabinaa asagana sidoo kale waxyaalaha idin soo gaagaabina in la wadaaga dhammaantooda waan soo geliyay maasha allah kabugasho wadacan samsonkookan abiyota adoo alla idmo maadaama afurkii aan soo dhameeyey cashadii aan haddana maxaa laha galab cashadan waxaan rabaa inaan brisbriyani aan hagaajiyo brisbriyani waxaa waaye maxaa laha in biyo aada ku karisaa aad biyahana ka mirtaa sida baasto oo kale aadan bariiska uuna si fiican uuna u bislaanin oo isagoo maasha allah maskoota aa ka dejisaa maraqiisana maasha allah waan diyaarsaday waa kaasa waa maraq doore eh maasha allah oo cajab aan soo kariyay insha allah isagana waxaad ugu bogan doontaa insha allah channelkayga hataa soo booqataan insha allah marka muhiimadda waxay tahay anfurka qaabka idinla wadaagi doono hadoo alla idmo iyo sidaan timetablekayga uu yahay iyo maasha allah sidaan ugu qayb qaadanay marka briiska waa diyaar maasha allah waa kaasa isaga iyo maraqiisa iyo wixiisa iyo hilibkii waa isku huuray diyaar waay maasha allah marka waxaan usoo laabanaa maadaama intaasoo dhan aan soo hagaajiyey oo anfurkii cashada isku dabariday jikada xaggeeda haddana usoo laabtay waxaan diyaarsanaa waa alaabta aan anfurka ku geysan lahaa waa intaan waa alaabtii aan diyaarsaday waa kan intaan soo saartay insha allah marka hadda waxaan haddana gudagalaa hadduu alla idmo qololkii aan rabaa inaan soo hagaajiyo hadduu alla idmo qololkii aan soo hagaajinaa qolka jiifka kale maasha allah maadaama subaxii guryaha nadiif laga soo dhigo marka waxawaaye galabkii oo kale waxawaaye maasha allah waa lasoo jafjafaamoho maasha allah jafjafid iyo maasha allah carfin iyo aduun waa inaad u suubisaa maadaama guriga dhan oo cunto oo wada qabsanayo maasha allah guryaha dariishadaha u furtaa la leeriyaa hal sax ka hor maasha allah anfurkii iyo gurigii iyo wixi dhan maasha allah aada isdul saartaa marka maasha allah waan soo gogloday maadaama habeen lasii galaayo maasha allah dhinaca fadhigii iyo qolka kale fadhiga martida insha allah idinla wadaagi doonaa qolkii ilmahani lama wadaagi wey maanta dhib malahan waa iska simbal asaga qolkan waa qolka oo markastaba ciyaalka ay joogaan tvga lagu fiirsado maasha allah gaxwada laysaga soo qaato laysaga gaxweysto maasha allah tvga yaalo qolka kale waa qolka martida marmarka qaarkooda maasha allah waan iska joognaa laakiin qolka aan u badanaha waa qolkan maasha allah waa marka in asagana la qurxiyaa maasha allah la hagaajiyaa maasha allah markii la anfuro aada iyo aada waa maadaama kursigan oo el yahay oo dhinac laga jeefan karo la barkima aada isku tiirsan karto maasha allah oo nasiinada uu ku fiican yahay marka waa kaasa maasha allah waa diyaar qolka aada iyo aada marka decoration yaraan ku hagaajiya oo qurux badan maasha allah sidaad ka arki doontaan halkaana usoo galay qolkan waa qolka martida maasha allah waa fadhi iyo qada yaale maasha allah marka uunsigii aan usii shido maasha allah uunsiga geedkiisa halkaas u yaalaa waa arki doontaan uunsigaa un shiday maadaama anfurta aan rabo inaan keeno meesha marka liajrigaas uunsiga inaad intaana anfurka aanan soo dhigin waxaa fiican guriga inaad qurxiso oo maasha allah uunsigiisa aada dhab ku siisaa marka hadda maadaama guryihii aan soo jafjafay oo anfurkiina jikada igu diyaarsan yahay maxaa laga rabaa marka inaan soo dhigo miiska aan soo dhigo marka xagga jikada aan haddana usoo laabtay si aan miiskii aan alaabta u geeyay hadoo alla idmo xagga jikada waa usoo laabto waa kana anfurkii aan rabaa inaan idinla tuso sidaan u diyaariyay waa kana awalan saanaan u diyaariyay kabacdi aan rabaa inaan kala qaado oo saxmanka loogu talagalay iyo weelasha aan ugu talagalay inaan miiska kula geeyo aan ku shubo insha allah waa kana macsharadii maasha allah mandaazigii burka oo maxaa lahaa isheeg dhex bajiskii baji soomaali baji kenyan maasha allah sambuusihii burka kaloo sokorta aan ku hagaajinaa sokorta haddaan ku hagaajinaa markii qawoodaa fiican in sokorta iyo qumbaha lagu hagaajiyo waan hagaajin doonaa
marka waa kana miiskii aan ku diyaariyey maasha Allah. Inti shay waa bataati macaankii, baradhada bajiyaha oo kenyaankii, timirtii meeshan ku soo dabooshay macsharada waatana, bakeeriyaa laba qayb aan ka dhigtay, qayb maasha Allah qaxwada qaybna waxaan ka dhigtay, qaxwada yar yar aan ka dhigtay, biyo cad, fruutka, shaaha maasha Allah. Caadi maahan marka mi aniga waxaan suubiyay maadaama cuntada ay badan tahay saxmanka geesaan iskula xijiyay maasha Allah. Qofkii markaas waa loo dhidhiiba qofka markii aan la soo fadhiisto. Marka waa kana maasha Allah xaliibada salkan waa ku soo hagaajiyay burkuskuskaas waa kaasa burka maxfajiska mandaaziga maasha Allah qumbashidniga waa kana haddana burka kuskuska oo sokor iyo qumba aan ku soo hagaajiyay waan kala jaray maasha Allah waa kana maasha Allah labaniyadii waa kana maasha Allah. Marka aniga biyo cad ayaa miiska soo saaray waxaa waaye juuska markii la soo saaro ama juus la cabo waa la dhargaa casha lama cuni karo marka waxa waaye wax fuul ma wada la qaadan karo marka aniga xeerka iyo la xidhay anfurkii biicad oo qabow iyo biyo kulul laba dhinac ka soo dhigaa maasha Allah qofkii rabo qabow caada caba qofkii rabo caada biyo caadi u caba maasha Allah waa kasa marka waa diyaar maasha Allah caadi maahan maasha Allah marka maadaama oo anfurkii aan maxalaha la cunay waa kana miiskii oo waxaan soo dul istaagay maasha Allah u baahan in la kanin gareeyo cuntada laga qaado oo la nadiifiyo wixii cunto ahna maasha Allah meeshii lagu bangeey lahaa lagu bangeeyo oo soo har maasha Allah. Hadda anfurkii waan bagnay marka waxaan soo diyaari doonaa hadduu Alla idmo markaan miiska nadiifiyo miiska nadiifisi igaga baahan inaan cashadii soo hagaajiyay cashadana wax fududan ka dhigtay maasha Allah bris biryaanigaas iyo salarkiisii iyo laba juus iyo bisbaas shidna iyo bisbaas kale oo cagaar ah maasha Allah bisbaas shidna markaan dhahayo dadna shidna wuxuu u yaqaanaa midka guduudan shidna qumbi inaan dhaho waayo qumba shidna inaan dhaho waayo qumba shidna inaan dhaho waayo maasha Allah liin dhanaantiisa maasha Allah mooskiisa maasha Allah iyo wax yaroo fruud meesha isaga haray oo hadaay ka haray waa kaasa biyadna waa soo saaray laba cabitaanna waa soo saaray cambe iyo mushakal cambe maasha Allah ka kooban yihiin marka axbaabi maasha Allah aad iyo aad aad u salaaman tihiin sanaan xugna maasha Allah bahda atriisha baadiyo insha Allah idinka wax idin la farin insha Allah waxaan rajay doonaa inaad igu soo biiri doontaan hadoo Allah idmo aad meeshaan waxaad ugu faa'iideysan doontaan hadoo Allah idmo cuntooyin kala duwan hadoo Allah idmo qofkii keenay joogan insha Allah waxa waaye ardayaan qabtaa Allah idmo waa ka faa'iideysan doontaan cuntada doonaysa in laga caabiyo caruurta daruusta si ay ugu fududaato waxbarashada haba iskuugu jiraano kuwa dugsiyada hoose dhexe iyo sare xitaa haddii aad u baahan tahay child care waxaa diyaar ku leh Zumba Education Center faa'iide caruurtaada si adigana ay biri ay kugu faa'iideen oo ka faa'iideysta fursadan qaaliga ah ee soo bandhigayso Zumba Education Center haddii aad ku nooshahay Ingiriiska khaasatan magaalada London iyo nawaaxigeeda waxaan idinku soo dhaweynayaa gacmo furan kala xariira lambarada shaashada ee ku qoran iyo adreeska meesha ee saaran balanteenu waa Zumba Education Center hamugan